كار وحاو إن دبا تدن اي فلسطين اي وچه اي تاني ميد اي قولين استمر كان شرقول كيدا اي شان اي يوري قميستيه انجريس كوا سوكا دير توكيل او غيهي ما ملكسي سيقو كتلا يبقالي يي شركة تطبادة تي ار تي وولد فورم لو يقان استنبول كفر ماي سابت دي اي سملات وحاو شاقي إن بريتن اي واقي اي اوبعسي لولكي ريشادة إن اي اوهي سو دادك اسرائيل اي يوري دادكي دياس ama wa loo yaqaanay the britns rom lan ayaa ka dhigta wuxuu sheegay in ay gaadhsiisay oo markisay dadka reer falsi guryahoodi wadankoodi laga samatabixiyo lagana saaro islamarkaana ay noqdaan dad markaas laga tirada ban yahay isagoo sheegay in ay dadkii minoritya ahaayuhuud ah ay u badeleen maority barnaamijkee caanka hy arintaas kaga sheekeenay baau malnaya ee aada aadka u dhegeysateen si taarikhda u dhacday marba kuman kunkii qof ee lagusoo qufayay ayaan aaminsanhay waxa uu sheegay in gebi ahaanba إسرائيل وحكارية هدرت هدر سهل شيطان تاني أيضا قانون أيوري حركة ملتري حلك ملتري gacan hadalka dhibaateynta jajuubka dadka iyo sidoo kale in dadka awood loo isticmaalo taa unbaaari lagula dhami oon tan ayaaimaan iyadoo maamulkaka tirsan yaha e ka jira budaanta galbeed ay saarantahay cadaadis aadau xoogan oo loogu baaqay marmar kadabesa ina dagaalkusoo bandhanka kalena aanfiriyo warar badan oo falstin inoo soo socdo kale e hor leh iyo waliba wuuu ku tiraaba kuna calacalay wasiirkami wasiirai lagusoo bahdiri ahingtonwadamaaa dowlada dalka hilipiinsayaa ku ceedysay inaaina awoo

wadamada qaarkood labada calan ee labada dooniyood ay kale muuqanayeen ayaa waxaa la arkaya iyada oo doonta philibiiniyiinta militariga saaran ay aada ugu digayaanta shiinaha isla markaana ay ku dhawaaqayaan marka ka dabeysa ay leeyihiin ka joog markii dambana waxaa la arkaya iyada oo doonta dalkaasi philipiins biyo aada u fara badan lagu shubay ama lagu saaday

qof madaa la gasay dhimaadadaururkaamayaeegaynajiri dooni hal qof oo noolaad gacanta ku hanniaay f dhamaan dalabaodwegin uwaudanaaninaasan wadamada reergabeeyo adii yuhdlatoodisu tagto idioodba marka lasu wada daro inasan soo fura karinidi oogto wabanagaa aadi kari mabuwkadigy adii dadkaas laga naayo in lala kulmo damadalabad wuxuu intaasi ku daray inay muhiim tahay taasi dhanka kale israael ayaa sheegtay in hayadeeda warwaraynta dhinaca sirdoonka musaad iyo lamaha amniga ee qobrus ay ka hortageen ayo yihahdee dil wadareed la doonayo in lagu sameeyo dad muhiim ah oo u dhashay yuhuudda kuwaas soo ay beegsan lahaayeen saraakiil carbisan oo ka socda sirdoonka waddanka yuran ayadoo labada sirdoon ee iraan iyo wadankaas ay tartamaan islamarkaan mid kalesuda in wanjalo ayaa waxa sheegeen ina ka dhacday iskuday la doonay in kooxdaas lagu laayo gudaha magaalada loo yaqaano nicosia ee maamulka dhinaca koonfurta greega raacsanee qabrs laakiinswa warwareynta haa ther lyqmad iyo hayada dhinaca amnigacyrortr ay ku kaashadeen sida uga hotagi a fashili ugu suubi laartas magaalad nicosia ay warar wa sheega inu kadhiradilwargesalo yaqaao

ee dalkaas waay iska dhigeen qaxuunti laakns waa ahaayeen dhinaca intellgencr wadankaasiran ka sod owskacaabinta iyaguna islaami jihaad iyo ururae amas ayawaa ku tilma in dowlada xueyin dalka yban ka jirta tahaygeesiyiinta ugu waaweyn ee caalamae uu leeyahay iyago sheegay in ay kooxda ayihiin kuwo warkooducadyahay kadib markii kooxdaas ay manuucday in gebi ahaanba بدعس أي قل قلاني سمر كان إمر مر مران وح مراكيب أه ده لنا عاص أي بدع جديدا أي لنا عاية كده جنت إسرائيل أي كتر ما بين مهمته يحيي السريع وأسوق في جنك كحد مرة الله يا جورسي ورزي وحوم النوع إن عيد مدى ذلك زي لقى أمره إن أي كار وح كست أو مركب أي أجب مركز أصعدة إسرائيل تيو كده رين حتى لو جرس ضحى ده إس يعني اللي بدع مران تم أي كتر ما أنت حماس إن تهكيس إن يولي بحلابور وين أو مو ترى يا حلكن أذك

netanyahu uu usheegay in israil ay dunida siinaso xogaa wati oo ay isu abaabulaan si ay uga dhabeeyaan aragtida ku aadan in yagu ari bada ka qabanayaan oo ay kaga toosiyan laakiin ugu dabeyna adtaa la waay wuuu sheegay inay awood uleeyiin ina ka hortagaan ururka yin kataliya dalka yabn sikatabanot rajo aadu yar ayaa laga qaba ina ra lda kudhac a ku weerato ya iyo sidoo kale in dagaal kale hadeer wawasiirka wasaarada arimaha dibada dalkaasrusia srk ro isagua ka adlaysirkadooxaforumaywaseegay